kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkii qubanaha VOA toddobaadka sheekooyinkan idinku haynana waxaa ka mid ah xaaladda ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Kenya kadib markii hoggaamiye Raila Odinga uu diiday natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee sheegaysa in William Ruto uu xilka ku guuleystay warbixin ayaanu idinka haynaa kooxda Taliban waxay xustay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii ay Kabul iyo xarunta dalkaasi ay la wareegeen haddaba waa sidee nolosha dadka reer Afghanistan sanad kadib kale kula wanaagsan dhamaan tiimba daawadayaal barnaamijka qubanaha VOA toddobaadkan waxa la socodsiinaya aniga waa Sahre Ciid la Nuur dalka Kenya waxa ka jirta xaalad cakiran oo siyaasadeed kadib markii Raila Odinga uu diiday natiijada doorashada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in William Ruto uu ku guuleystay tartankii madaxtinimada kooxda Odinga ayaa cabashadooda u gudbinaysa maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya oo go'aanka kama dambeystaa gaari doonta hogamiyasha siyaasadda ee dalka Kenya ayaa loogu baaqay inay taageerayaashooda ku qanciyaan in ay rabshado iyo qalalaasa aanay sameynin inta ay maxkamadda sare natiijada soo saarayso warbixintan waxa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed Kenya waxaa laga dareemay cabsi laga qabo inay meelaha qaar ay ka dhacaan rabshado ka dhasha natiijada doorashadii madaxtinimada ee 9kii bishan ka dhacday dalka taasoo gudoomiyaha guddiga doorashadu uu sheegay inuu ku guuleystay William Ruto inkastoo qayb kale oo ka mid ah guddiga doorashadu ay ka hor yimaadeen go'aankii ku dhawaaqista guusha Ruto hoggaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada doorashada waxaana uu sheegay in dimuqraadiyadda Kenya ay wajahayso qalalaase isagoo sidoo kale sheegay in cabashadooda ay geenayaan maxkamadda sare ee waddanka hadalka Odinga ayaa sii xoojin kara cabsidii shacabka Kenya ay ka qabeen in waddanka uu golo qalalaase ka dhasha natiijada doorashada oo lagu murmo I think or hadalkan uu maanta ku hadlay uu yiri maxkamad baan aadaya ulajeedadu waa dadka taageerayaashiisa inuu ku qanciyo si ayna shaarac ku maaragtay rabshada aan dhigin oo maaragtay qalalaysan waddanka ka bilaabin ayaga lagu qancinaya inta badan marka waddankan hadduu waxa xasilooni maantana intuu san hadlin ka hore waa taqaana golaha amaanka security national security council ayaa shir lahayn oo go'aansoo baaqay soo jeeday in walbana shaqadiisa ku noqdo doorashadu way dhamaatay resultskana waa lagu magacaabay waxyaabaha kale oo dastuurka ayaa maaragtay hadda raaci doona maaragtay waa lagu melmarinaya dadka guuleystay marka waa arin fiican wey go'aanka maanta uu qaatay Raila runtii maxay yeelay maxaasilooni fiican bay keenaysa waddanka degnaansho way keentay oo maaragtay xagga amniga dadku nin walba hadda shaqadiisa ku laabanay waxa barido ka bilaawday inkastoo xaaladda waddanka ay haatan degan tahay oo wax rabshado ah aysan dhicin haddana tartanka doorashada oo si adag loogu tartamay ayaa keenay inuu sii xoogaysto khilaafka u dhaxeeya taageerayaasha labada musharax ee ugu waaweyn ee William Ruto oo ah madaxweynaha la doortay iyo Raila Odinga maxkamadda sare ee Kenya ayaa awood u leh inay go'aan kama dambeysa ay ka gaarto muranka ka taagan arrimaha natiijada doorashada hase yeeshee xeelareyaasha ayaa qaba inay yar tahay rajada laga qabo inay maxkamadda ay soo saarto go'aan doorashada dib loogu celinayo amaba lagu laalayo Raila Odinga marka waxaa la gudboon sidii horanba u sameeyay in haddii la dhahay doorashadiisa u dhacday munaasab ay ahayd William Ruto oo madaxweynaha shacabka ay doorteen in maxkamadda markeed u raaco haddii la dhahay doorashadii waxay sidee u dhacday munaasab ma aha waxba ka khaldana ee dib loogu laabto Raila na gacanta saruulay hadana waa inuu markala tartamaayo oo markala u istaagaa xilka madaxweynenimada shakhsi ahaan waxay la muuqataa sida hadda doorashadii u soo dhacday iyo process-ka loo maray iyo guud ahaan wadadii todobada bari oo ahayd lala wadaagay bulshada xisaabinta codadka iyo observers-ka fikradahooda international community guud ahaan sida ila muuqataa waxay tahay in doorashadan ay yar tahay possibility-ga in dib lagu celiyo maxkamaddan waxay u badan tahay in favor of IEBC ay u xigmiso ay dhahdo
IBC doorashadii ay qabatay way saxnayd weyn hufnayd ayna dhahdo marka dib loogu ma noqonaysa si ila badanta beesha caalamka ayaa si wada baaqyada ku aadeen in la ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada wadanka oo ay u dirayaan dhinacyada guuleystay iyo kuwa laga guuleystay ee doorashada Kenya sanadkii 2017kii ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Kenya ay laashay natiijadii doorashadii madaxtinimada ee Kenya kadib markii uu guuleystay codsi ka yimid Raila Odinga oo markaas diiday inuu aqbalo natiijada doorashada waxaana xilligaasi ka dib dhacay mudaharaadyo iyo damaashaadyo kadib ku dhawaaqista natiijada madaxweynaha lama oga sida xaalka uu noqon doono iyo waxa uu noqon doono go'aanka maxkamadda sare ee Kenya Khadar Maxamuud Xareed Qubanaha VOA Nairobi Dalka Ethiopia qorshe ay masuuliyiinta amxaaradu doonayaan in dib u dejin iyo dhul ay ku siiyaan qoomiyadda amxaarada ee galbeedka Tigray ayaa waxa ka soo horjeestay dadka Tigrayga ee dalka ku nool gobolka lagu muransan yahay wariyaha VOA Henry Winkles ayaa la kulmay qoomiyadaha iska soo horjeeda waxaana uu ka soo diray warbixintan oo inoo soo jeedinayo Maxamed Bashir Cabdiraxmaan Guddiga xuquuqul insaanka Ethiopia ee dawladdu maalgeliso fadhigiisuna yahay magaalada Addis Ababa ayaa dhawaan u sheegay VOA in ay baaritaan ku sameey karaan sheegashada ah in si sharci darro ah dhul loogu qaybiyay gobolka lagu muransan yahay ee Western Tigray If these claims are verified, haddii sheegashadan la xaqiijiyo dhabahaantii waa kuwo si aad ah u khuseeya Komishanka Xuquuqul Insaanka Ethiopia. Haa, waan la socon doonaa oo baari doonaa. Sida ay sheegayso warbixin ay bishii Juun ee 2022kii daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, mas'uuliyiinta gobolka Amhaarada ayaa ku dhiirigeliyay qoomiyadda Amhaaradu inay u guuraan magaalada Meykatra ee gobolka galbeedka Tigray oo ah aag muddo 19 sano ah uu maamulkeeda hayay gobolka Tigray. Saraakiisha gobolka Amhaarada ayaa sheegaya in nus milyan qof oo ka tirsan qoomiyadda Amhaarada laga qaatay dhulkoodii 30 sano ee ay talinaysay dawladdii hore oo maamulkeeda ay hayeen isbahaysi ugu tun weynaa TPLF oo awoodda dalkaasi haysay ilaa 2018kii VOA ayaan si madax bannaan sheegashadaasi u xaqiijin karin warbixinta Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in dadka Tigrayga si sharci darro ah loogu qasbay inay dhulkooda ka baxaan taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu doonayo in qoomiyadda Amhaarada loogu raro dhulka lagu muransan yahay taasi oo sii kordhinaysa walaaca ay qabaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee la xiriirta isirsifaynta wixii markaasi ka dambeeyay saraakiisha Amhaarada ayaa ka warwareegayay in ay bixiyaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta qorshaha lagu dejinayo qoomiyadda Amhaarada dhulkii ay horey u deganaayeen qoomiyadda Tigrayga qaar ka mid ah ayaa bishii May u sheegay VOA si kastaba ha ahaatee in qoomiyadda Amhaarada ay sii wadaan inay u guuraan dhulkan lagu muransan yahay laakiin qoomiyadda Tigrayga kaliya ma ahan kuwa ay saameysay dhul qaybiskan qoomiyadda lagu saleeyay sida ay dadka deegaanku sheegayaan iyadoo ay dhif iyo naadir tahay in la tago magaalada Meykatra oo ah magaalo ku taalla galbeedka Tigray VOA ayaa waxa heshay mudaharaad ay soo abaabuleen xubno ka tirsan qoomiyadda Amhaarada oo ka soo horjeeda dadka cusub ee isla qoomiyaddaasi Amhaarada ka soo jeeda ee deegaanka la soo dejiyay dabadbaxayaasha ayaa sheegaya in dadkii muddada dheer deganaa deegaankaasi la dayacay inkastoo VOA lagula taliyay in aysan duubin dabadbaxaasi haddana mid ka mid ah bannaanbaxayaashaasi oo magaciisa iyo aqoonsigiisaba in la qariyo codsaday ayaa yiri sidan maanta waxaana lagu qasbay in aan bannaanbaxno annagoo oo dalbanayna dhul maadaama aan nahay dadka ka badbaaday xasuuqii aana u baahannahay dhul aan nolosheena ku maarayno magaalada Meykatra ayaa bishii November ee 2020kii noqotay mid aad looga hadlo caalamka oo dhan kadib markii boqolaal qof oo rayid ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Amhaarada ay xasuuqeen kuwa u dhashay qoomiyadda Tigray ciidamada gobolka Amhaarada ayaa markaasi kadibna waxay iyana ku kaceen ficillo argudasho ah oo ka dhan ah qoomiyadda Tigrayga Atakilt Hagos Kaza oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga muddo 19 sano ahna bulshadan ku dhex noola ayaa sheegay in dad badan ay magangeliyo ahaan u galeen kaniisadda markii uu xasuuq dhacayay. Ku dhawaad kala bar ayaa habeenkii ka baxay magaalada. Qaar badan oo ka mid ah waxay u qaxeen Suudaan. Qaar kalena waxay aadeen dhanka iyo Gondar. Xubnaha qoysaska hoodanka ahina waxay aadeen meelo kale.
مايير كمجال دا ميكاترا ايا كواد كي سانا يا ان حرير كالاوادا قومي يدود او دوانهان سو هكاكي دادكي حسوقا جيستي مر هوري ايا كبحيان مجال دا غعان كودي قلياشاس ايا وجيه دونا محكمد ادنو كمايسان خزبين اني مجال دا كبحان يغا ايا اسكو دا استقبحي ويا وحي اوغيهين ان دولكو آنو ايقو لهين وانا سابتا اي دادكا وحسوقين aho meesha ka saare sheegashada weerarada isirka salka ku haya ee ka dhanka ah Tigreega wuxuuna hoos u dhigay arinta la xiriirta muranka dhulka iyo mudaharaadyadii magaalada ka dhacay maalintaasii kooxda Taliban ayaa todobaadkan xustay sanad guuradii koobaad ee ka soo wareegtay markii ay Kabul qabsadeen inkastoo ay Afghanistan ka nabdoon tahay sidii hore haddana waxa jira rajo xumo kadib markii beesha caalamku ay ka jirtay gargaarkii sidoo kale la diiday aqoonsi in la siiyo Taliban Mareykanka iyo xulufadiisa ayaa loogu baaqay inay sii daayaan hantida reer Afghanistan ee wadamada dibadda taala warbixin ay Reuters arrimahan ka diyaarisay waxay noo soo jeedinayaa Jaafar Kookay amaanku wuu soo hagaagay laakiin dhinaca kale saboolnimada ayaa korodhay rajada haweenkana way sii yaraanaysaa Afghanistan ayaa xaaladdaas ku sugan xilli Taliban ay u dabaaldegayaan sanad guurada koobaad ee ka soo wareegtay markii xukunka ay la wareegeen dagaalyahanada Taliban ayaa todobaadkan qabtay munaasabado yaryar oo ay ku maamusayaan sanad kadib markii ay gacanta ku dhigeen caasimadda Kabul dowladaha shisheeye ayaa diiday inay aqoonsadaan hoggaanka cusub ee Afghanistan waxaana la jiray kaalmadii horumarineed ee uu dalku ku tiirsanaa taasoo cadaadis weyn saartay dhaqaalaha dalabka ugu muhiimsan ee beesha caalamka ayaa ah in Taliban ay tixgeliso xuquuqda aadanaha gaar ahaan gabdhaha iyo haweenka kuwaas oo laga xadiday shaqada iyo waxbarashada Mina Ahmed Zay waa ardayad jaamacadeed farqiga ugu weyn ee aan aragno waa in dhammaan waxbarashada gabdhaha ay mamnuuceen dugsiyada ma aanan aadin sanadkii la soo dhaafay waana waxay adag tahay in laga soo kabsado iyadoo ay caqabadahaasi ay dhan jiraan ayaan codsanaynaa in loo ogolaado in aanu sii wadanno waxbarashada oo aan waxbarashadeena dib u bilowno sanadka soo socda isbeddelka kale ee aan arkay waa dhaqaalaha dalka oo liita dalku wuu ka nabadbadan yahay sidii uu ahaan jiray markii Taliban ay la dagaalamayeen ciidamada shisheeye ee Mareykanku hor kacayo iyo xulafadooda Afghanistan inkastoo oo farac maxalli ah oo ka tirsan dawladda Islaamiga ay fuliyeen weeraro dhowra kani waa arday dhigta dugsiga Cabdul Mateen gudahan waan ku faraxsanahay imaaradda islaamiga ah xaaladda ammaan wax badan ayay ka soo reysay halkan wax badan ayay ka qabteen meelo yar yar ayay wax ka dhacaan laakiin ammaanka dalka oo dhan aad ayaa loo adkeeyay waxaa jiray tiro yar oo qaraxyo ah oo Kabul ka dhacay waxaan aragnaa xoogaa dhibaatooyin dhaqaale ah laakiin guud ahaan dhinac kasta imaaradda islaamigu waxay isku dayaysaa in ay xaaladda wax ka qabato way ku adkaan doontaa Taliban in ay ka gudbaan dhibaatooyinkaasi dhinaca dhaqaalaha ku dhawaad 25 milyan oo Afghanistan ayaa hadda ku nool faqri tiradaas ayaa ka badan kala bar dadka wadankaas Taliban waxa ay doonayaan in loo soo celiyo 9 bilyan ee dollar ee kaydka bangiga dhexe ah ee dibadda ku xayiran laakiin wada hadallada ay arintan Mareykanka kala yeelanayaan ayaa caqabado la kulmaya Mareykanka ayaa dalbanaya in hoggaamiyaha Taliban ee cunaqabateyntu ay saaran tahay uu marka hore ka dego jagada sare ee uu bangiga ka hayo. Taliban ayaa diiday inay u hoggaansamaan cadaadiskaas, waxayna sheegeen inay ilaalinayaan dhammaan xuquuqda Afghanistaniyiinta sida shareecada Islaamku ay ogoshahay. Inta uu ka imanayo isbeddel weyn oo labada dhinac ah uma badna in Afghanistaniyiintu ay ka gudbayaan dhibaatadan dhinaca sicir bararka, kor u kaca shaqo la'aanta iyo gaajada ah taasoo ayba suurtagal tahay in ay ka sii darto xilliga jiilaalka. Soomaalida degan magaalada Perth ee gobolka galbeedka Australia ayaa la sheegay inay door bidaan talooyinka caafimaad ee ay u raadsadeen dhakhtar Soomaaliya oo ka hawlgala mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Dr. Aways Cumar ayaa VOA da oo sheegay in bukaanada Soomaalida ee u yimaada qaarkood ay qabaan xanuunada dhimirka oo ay ka soo qaadeen colaadii ama safarkii dheeraa ee ay soo mareen ka hor intaanay iman Australia wariyaha VOA Ibrahim Cumar Bafo ayaa magaalada Perth warbixinta nooga soo diray waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku taala bartamaha magaalada Perth
عبد القادر يو صاحب كيس عبد الرحمن نوح يكمل ديهن مع ميشا دي التراويس عبد عمر وهلكن كهول قلا وحنا أوجي ماذا حافظ فك فك بكان بدون سوالي بان اختروا هاي إن ويتين ليس حتى وديري هاي صابت وش دورتين ووح سكعت أو أه وحان هاي اختر سوماليات ونير وهذا عرر ميه قفوين لكن كي يقانو لغة دي يقانو يوح كهل يعني فهم كرا أيان هاي ما كتاسا كينس إن هويك سوماليات أما قفك سو إيه ماذا أصعب بهن ترجعان وأفكيس كوا عنا ماشة مركا واحد إيه تقفكي إن حنون بدون أشيء كده عدانك إنه عن إيش شكته. دتراويس وحويش يجي إنه آد ويقانو قابك الصومالو ذا يوسو قدبيان هلك لقى هيو يضوى يذكتها إنه يفهمان دخاتير تجانب تاهي. هو يدو أما قف بكانك إيه ماذا وحنون قاب أشيء. حكول هذا فرسان بالهوي الصوماليات حادم بالي قراعي إن صار أم تجي بس سوق اللي جي. مركز سوق ليجي سوق مال مركز حلو قضا مركز وحكا ودا سحالة أمتي سيب باعقار كبارك صود داعتي مركز وحيتان انت قد كما حقي مال دم يجوكتا وقه واحد دم يقوها عوشي ملحا مركز تان وفهم كرامك حالة مالي قراع دم يقوبح يقولان دم قلب يقوبح يقولان بشي ذي مركز موكو لقف الدب يقوبح يشيذ الوح عقاها يقوبن ايو وادري مكرا واحد نيرباها قوسينو يهي يعني وح معك رضا ديتها يعني ميديك لان جرتو ما كان لغضها صدقان انجليش لهم شيء كرو ولكو أنا وفهم يا صابت وحيان بضان بان اوغهي ودن كسو شقي لغن واقعنا ما كان تاسا كينيس ان ترجوان خدوق الدماء ان قف كرسين كرد داو قرد كسكو عدرادة قودة ضدك لغد داويو سومالي دو وحا او دير قاركود اني قبان عدرادة كود عامس كحدا عذرات جود مدر لغوان وحاول إلى سمارة عذران أو حاجة لمن كودعة سيدا depression كا anxiety إن دبضا سمارة كم برارو سنة أبو إنكسرين هين إن غوان لكن مركي علامتها كل شيء كان أما فهم القوس كم يقف كل شيء علامتي سي ويا غوان تحسين النوبة وحكينية رصة بوت نمبر وان وحكينية وواحد تحنقة إن قف كي دجال وصار كي وصاق حي حرق حوتي وصاق لي وصوت تهريبي وعلى صوت قاعد قحوت النمو نيوزيلاند بالا كاني أما هاك نقصو ريجي يمد مالك قفك حوغة تراما هرق وصد على القبع مالك وحا صب حيث وحي هرق وعلى قف تراما دي قفك حما يسمح في نقوله عن depression أم anxiety anxiety وولول قفك قدعه وقاح انو مرب تاقنا له محاق وصو محاق صوت قدي مدق انو رشيسي أنا حان جاي قف إنا ندوي وصونا قمر لبات واندوي سان قف الأدوي مركز في الباب في عم بان كلام مدي ليه نيو عذر كي هي هذا هالشيء ويدوي سي وحنا جرت سومالدو يندحدو ذو أي ولول إسكليان كل كأي دوي إن كنوع أنا لو قراء سومالدو أي وكال قاتة أي عند قطرة أي عند بكانة أي عند سياسية وحاليا قف إنا ده معنا دوي قرت ولا دوي مقالنا سعودي محد عي هبل يا بلاوي حالياً دا بلاد ولي قوضنا يساو ورما يعد قاتيرا ما يو حالياً دا صالح فتح الأقضاء ما يو قاتيرا كل شيء مارك دادكو حانكو أننا بليز دا قاعدنا سواح طلع عاف مادا قف برفشنك قاتل لحذين ها قيب سنة طلبه دكتور رواي سخير الله سيئ رنتي فائدوين بضان أيام قبنا أول كلينيك نغوتك جرني أدب نغوفك وحالك يا بأينا نكوه حسنو مالس ديتن سقاشن كيلومتر وجرت ayuu fariisin jiray hadda alxamdulillaah sanadadii ugu dambeysay halkan oo nala jooga waanu imaana waan aragnaa luqadeena kula hadalna wixii jira ayaanu sheegnaa Dr. Aways waxa uu mararka qaar imaada magaalada Melbourne oo ah magaalada ugu Soomaalida badan guud ahaan dalka Australia si uu u siiyo talooyin caafimaad Ibrahim Umar Baafe wararka VOA magaalada Melbourne dalka Australia ugu dambeyna riyada Mareykanka waa sababta ugu weyn ee Mareykanka u yahay meesha ugu horeysa ee ay soo higsadaan jiilal muhaajiriin ah kuwa soo dega qaarkoodna ay u rumowdo riyadaasi wariyaha VOA Arzuma Kabora ayaa waxa uu warbixintan ku eegaya Dr. Akendel Kolada oo ah soo galootay ka yimid dalka Nigeria Ibrahim Hassan Danduray ayaa warbixintan ino soo koobaya sidii laga soo xagtay cilmi baaris sanadkii 2019kii ay sameysay xarunta cilmi baarista ee Pew mid ka mid ah 10 qof ee madow ee ku nool Mareykanka waa soo galootay
مهاجرين أفريقيا كأه دادو دوائي تايشان إيه لباتن إيه وحي كوين وحا إيه هستان ويران شهادة دو كوباد إيه جامعة دا أما متساري. Hey, this is Dr. Kulare. How are you doing? I'm good, and good. How's Jordan? Dr. Akandal wa dhaqtar cilmi nafsiga oo shahaadeysan maamulo baaritaan ka ah macadka cilmi baarista ee Kulare iyo waliba maamulaha adeegyada dhimirka ee Kool. Sidoo kale waa ganacsade guuleystay iyo samafale. I'm originally from Nigeria, but now I'm practicing in the United States. A psychiatrist. Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa Nigeria, laakiin hadda waxaan ku tababaranayaa Mareykanka. Waxaan ahay dhakhtarka maskaxda. Waxaan ku takhasusay dhimirka caruurta iyo dhalinyarada. Sidoo kale waxaan sameeyaa cilmi baaris caafimaad oo loogu talagalay daawooyinka imanaya ee daaweynta cudurka maskaxda. Waxaan talisiyaa ilaa iyo 5 cusbitaal oo ku yaala Mareykanka oo dhan ee gobollo kala duwan. Marka waxaan si dhab ah ugu aragnaa bukaano meelo iyo deegaano kala duwan, ha ahaato cusbitaalada, rugaha caafimaadka ama mararka qaarkood guryahooda. Iyo run ahaantii, sababtoo ah cilmi nafsiga uma baahnid inaad qof taabato, laakiin tiknoolojiyadda maanta wax walbaad ka arki kartaa oo aad ku ogaan kartaa. Waxaad keliya aad fiirinaysaa kombyuutarada, waxaad qoraysaa daawo ama waxaad samaynaysaa la talin. Sagaalka fiidnimo waxaan kula kulmaynaa Dr. Akandal meel aad ugu duwan halkii hore. Caawa wuxuu nagu marti qaadayaa fadhigiisa nasashee cusub ee cunto ee Las Vegas. Hey, hi. How are you doing? Everything good tonight? Everything's wonderful, sir. Okay, let's go party. Somebody asked me this. Qof ayaa i weydiiyey sida ay ku dhacday. Dhakhtar makhaayo furanayo. Waa adeeg dadka oo noocyo badan leh. Ha noqoto daawo, rug caafimaad, ama makhaayado aad ka cunto fiican, ku caawin karto, ku heesi karto, iyo majaajilo aad ku raaxaysato maalinta oo dhan. Waxaan dhammaanteen ka helnaa fiyuubi iyo caafimaad. Weligay ma noqon arday ee ah. Qofna uma sheegin inaan ahay arday ee ah, laakiin weligay ma quusan. Waan kufaa oo kacaa haddana sameeya, laakiin way ka duwan tahay ku celcelinta khaladaadkii isku midka ahaa marar badan. Markaan dhaco, waxaan bartaa sababta aan u dhacay. Waan ogahay in ay jiraan dad Afrikaana oo wax bartay dalkan. Marka loo eego qaybaha kale ee adduunka, fadlan u sheeg sheekadaada. Aynu dadka u sheegno waxaan sameynay si aan qofna ugu malayn inaanu ka nimid dal gudaafad ah, sababtoo ah waxaan leenahay maskax. Waxaa la gaaray waqtigii aan xishoodka iska dayn lahayn oo aan wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee marinka ah ku dayan lahayn, oo aad la mid noqon lahaydeen, oo aad ka fiicnaan lahaydeen. Waana tan caruurteeda aan bari doono berri. intaasina daawadayaal, waxaa ku eeg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikira tala ah waxaad noogu soo gudbin kartaan ciwaanka qubanaha at voanews.com. intaanu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.